الله هون حريستي لحق فيك وجريودي هالكي شنكرنا كود عوامين شيل قاري أو مان تظهر كي كدعى دجان ككرشتر كي قبل كتقدر قاري كان ركاب أو هانو على يقنا هذا أيات لمشهد أيات دعوة كلا دونا وحل سو جرسية أسبتال كوينة مقالة برعو وحنا ورباهين تو حقيقية خسارة هشيل كاسي قاري أقسمها أسبتال كبرعو دكتور عبد السودي إن الله وإن الله راجعون إن إلهي هون حريستو wax maanta abaar 12kii duhurnimo ee uu ka dhacay shil gaari ee meel u dhaxeysa magaalada Galooley iyo kara shirka dhexdooda ee shilka waxa isbitaalka Burcana la soo gaarsiiyay 6 qof oo meeyda kuwaas oo kala ah 4 dumar ah iyo 2 nin oo labada nin mid yahay wiil yar yahay iyo 5 dhaawac ah oo gaariga waxa saarna 12 qof baa saarna een shanta dhaawaca hal qof mooyay afarta kale dhaawacood ugu fududa een qaarna imka isbitaalka ka baxeen qaarna waa loo shaqeynaya marka ugu horeey waxaanu ka taxsadeenayna qaraabadii iyo ehladii ay ka dhinteen 6 qof ee ku gooriyooday shilka gaari iyo qaranka Soomaaliya ka gooriyoodon dadkaas oo safar u socday in la ilaaw in la raaco u baan leenahay allahu naxariis inta ku dhimatay marka dadka dhintay waxay kala hayeen 4 dumar ah iyo 2 nin bay kala hayeen een kuwa dhaawacana waa 5 qof hal qof mooyay inta kala dhaawacood uu fudiyay oo qaar baa imka isbitaalka ka baxay shilkaasina wuxuu ka dhacay inta u dhaxeysa qoyta iyo kara taliyaha ciidamada nabadgelyada gobolka Togdheer jaamac dhaqtar ayaa darewallada gaadiidka ugu baaqay inay mas'uuliyad weyn iska saaraan dadka ay sidaan mahad Cali Goodir Star TV Burco